taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland sareeyo guto maxamed aadan saqadhi daba gale oo maalmihii u dambeeyay kormeer shaqo ku maraayay gobolada bari ee Soomaaliland isla markaasina uu ku urgelayay xaaladda nololeed iyo guud ahaan ciidanka booliska ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Markii uu soo gaaray magaalada Berberena waxa uu ciidamada kala duwan iyo taliyayaashooda magaalada Berbere iyo guud ahaan gobolka Saaxil kula qaatay qaybta magaalada Berbere. In aadmigu wuxuu ugu jecel yahay qof kasta waa cadaalad, soo maaha? Cadaaladda in aadmiguna cadaaladda Ilaahay uma sanayn karo. Waxaan doonayaa aniga inta iga qusaysa maadaama xirki aan horay ku sarreeyo inaan cadaalad ku dadaalo waan cadaalad ku dhaqmo. Ragga halkaa fadhiya nin waliba wuxuu leeyahay maadaama aan ku abaalmarin oo ninka taar laga soo diro aan dadaalo oo aniguna abaalmarintu way fara badan tahay. Hadday darajo tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday boos wado lacag tahay iyo hadday xataa kulliyadaha iyo waxbarashada qofku wuxuu horuma maaragtay sidaa u tartantaanba loogu diri doono. inaan cadaalad sameeyo oo qofku is yiraahdo askarigu is yiraahdo sarkaalku is yiraahdo wax xigso mid horta ogow haddeen aan wasaaka wax xigsanayn halkan maan imaadeen iyadoo qadarka ilaahay tahay laakiin waxaan mar walba ku fikirayay kaa gaadh kaa gaadh kaa gaadh kaa gaadh baan hamed baa igu jirtay hamed waa inaan la timaadaan ilaahay qur-aanku wuu sheegay ahmiyadda qofka islaamka gaaladuna objective bay tiraahda wax halkaad haddaad meel jira gaadhigaa gaadh ood ficil la timaado oo daacadnimo la timaado oo aad kala saarasho ilaahay la timaado waad gaadhaysa wax qabo markaasa ilaahay wixii aad doonaysa kugu daray waxaan doonayaa bahalka khamriga la yidhaha iyo xashiishada dad islaamayna caruurteenii iyo dalkeeni ilmaha nin walba inteen ulu tagina horta haddaad maqasho dal cid wax qurux badan dhisay ragu unbaa markii jooga waxaa sameeyey waa reformkaasaynu samaynna nin walba wuxuu sameeyaa baa lagu abaalmarinaya oo aniguna cadaaladu baan rajaynaya anigu imka intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan wax yar haddaan eego inaan wejigooda garto oo weliba raggaana electoralkeed ku aragta aan idhaahdo ama in yaraa idin kaa qaano laakiin raggaasa idin yaqaana idin xukuma xidigaale raggaasu taarka aniga la ii soo diro shan daqiiqo in ka yar baan wax ku dul qoray sarkaal iyo askari nin walba wuxuu sameeyo ayaan ku abaalmarinaya oo weliba doonayaa dhulkeeda oga dhicin marka waynaynu dadaalka la nimaadno kow horta inu ilaahay ka baqanno laba qaadka aynu dayno saddex dadaal aynu la nimaadno shaqo wanaagsanaan eg shaqo wanaagsanaan shaqo wanaagsanaan waynu la nimaadno dishibiniin waynu la nimaadno xerajoog waynu la nimaadno oo anigu horta nin shaqada ku adag baan rumaan idiin sheegaya inaynu rag qurux badan oo isbedelay oo dadku ku sawirto dadka sawtalfaam ayna u dhexeeya taa inaan isla diidin imika milatari marka waxa la milatari waa dad wanaagsan ee dadku odhaya booliskana waa laga aamusayaa waay maxaa ka yaray inagaaba dadii ku dhex jira inagaaba u shaqaynayna inagaaba habeen dhan taagan inaga kala celinayna inaga khamriga wadna inaga kan wadna maxaa inaga leenu amaani waay yaa nin waliba wuxuu isleeyay ama way ku dili ama maaragtay way ku yara baadhaha kugu leexin ama wuxuunbaa jira waa inaynu qodobkaan soo sheegay ee maxbuuskana inaynu si wanaagsan u hayno talaabada horsaynu qaadno waxa weye inaanu bahalkaa buufino waxaanu qof halkaa jiifa waa inaanu bahal cuni karin waa mabnuuc qofka beri baa lasii daynaya waa adeerka waa il adeerka waa qof islaama waa qof wuxuu doonaha adeg waddanka doono ka yimi waa qof qofkani waa inuu xorriyadu baad ka qaaday adiga yaa kuli bahal cusi adiga yaa kuli intuu bukooda dhakhtar hageyni adiga yaa kuli ehelkiisa hatusi adiga yaa kuli muddo dhaafi war xataa ila rag baynu nahay dadka waa la wacyi geliyaa bedelo tuku inaad khalad gashi qiro halka waad ka baxaysaa labaatan bil aan meel habeen la hadlo isteeshin intaan tegey qof walba wixii lagu xiday salta burca waxaan ku aragnay mid iska xidhaan oo biiba la geeyay afar saldhig baa soo maray oo mid walba wuxuu maxaabiista soo dareemiya idigu maxaabiista oo malihidin waa niga iyo iyagana oo mid walba adigu maxaad ku xidhan adigu maxaad ku xidhan adigu maxaad ku xidhan ninka sarkaalka waa laga rabaa taa xidiglaha laga rabaa isbatooraha laga rabaa sarkaalkaga askariga xataa laga rabaa qofkii markaa maxbuuskii wuxuu soo baxayaa isagoo arka cadaaladii isagoo arka inaad dhowrayso qofkii kalena waata inu sheegnay baadhayaha ninka la yidhahdo waan ku noqonaya taliya saldhigyadu baadhayaasha horta baadhuu mas-uul maaha taliya saldhiggaa mas-uul kiiska markuu qoro ta baadhuu heede taliya saldhigga waynu mariya taraafikaas marku imi kiiska sharcabirka uu sameeya waynu taliyaha qaybto waxaan loogan waa inaan ku dhawaaqin horta wax xaasaasigoo dhan
عبد الرحمن محمد عقاء تلفزيون كصاب مقالة بربراء dawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xiran bartayda facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda youtube ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kale na booqo website ka saabtv.com fadlan nagu xidhno ولاده ذهب شيء هذا ما عمل أذيك أنا أصبي عصرك هي واحد وكوس حليا إن أذيك هو تجوا بوريجا كم وسجوب تعرض شقاق الله عجوا واحد وشيد أصحاب تغيير هالكهجة تجوا دافع هالدنيا